سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم وهرين رئيس الوزراء حكومة جمهورية فدرالك الصومالية مدن حمزة بر عبدي قدوميها قبل كبنادر وزير كحوجينك وزارة waxbarashada قدومي كحوجينك arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir agaasimaha guud ee tacliinta sare dhammaan agaasimayaasha guud ee wasaaradda agaasimo waaxidyada ardayda Soomaaliyeed ee goobjooga ka ah munaasabadanba mar kale waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib wasaaradda waxbarashada hidaha tacliinta sare waxa maanta farxad u ah goobjoogna aanu nahay dhagax dhiga xaruntii wasaaradda waxbarashada ee barbaarinta ee dawladda taasoo muddooyinkii burburka dalka uu ku jirayba ka mid ahayd kaabayaashii dalkan ka burburay waxaan rajaynaynaa insha Allah sidoo kalena aan ku faraxsannahay in muddo kooban gudaheeda halkan la soo celin doono dhismihii wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ee qarankeena uu lahaa wasaaraddana waxaa farxad u ah in maanta wasaaraddu uu u dhagax dhigay ra'iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran waxayna ka mid tahay waxqabadka iyo guulaha ugu waaweyn ee aan gaarnay muddadii ay xukuumaddan jirtay insha Allah bilo yar kadibna waxa halkan ka soo bixi doona wasaarad waxbarasho ay u dhameystiran yihiin dhammaan kaabayaasheeda haddii ay ahaan lahaayeen xafiisyada lagu shaqayn lahaa goobihii ardayda loogu adeegi lahaa goobihii muxuu ahaa loogu shaqayn lahaa dhammaan bahda waxbarashada ee dalkan waxaan rajaynaynaa insha Allah inay u noqoto asad bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan bahda waxbarashada Soomaaliyeed u noqda gundhig iyo fadhi weyn haddii Ilaahay yiraahdo aad u mahadsantihiin